assalaamu calaykum soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena mowhiba production qofkii idin la hadlay waa aniga cabdisalaana muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sawirkan ayaan maanta qurxinaynaa fadlan haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad na soo booqato waxaan kaa xusuusanayaa inaad subscribe noo saarto muuqaalka like noo saarto aad baad u mahadsantahay waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkani gaaro dad kaloo aanan hadda gaarin fadlan muuqaalka like noo saar channelka subscribe noo saar aad baad u mahadsantahay aan gudagalno muuqaalkani maanta marka waad waxaan ku dhufannaa lightroom kadib all photos ayaan ka doorannaa sawirkeena aan maanta habeenayna waa sawirka geeska xiga waan ku dhufanaynaa marka koowaad waxaan ka bilaabanaa qaybtan lightka inta badanna qaybtan ayaan ka bilownaa marka waxaan sameynaynaa qaybtan contrastiga ayaan xoogaa waxaan leenahay minus 17 highlightka minus baan leeyahay boqolkiiba waxaan geynayaa ilaa 59 shadow waa 4 ilaa waxaan geynayaa ilaa 59 whiteka maxaa waa dhimayaa ilaa 30 blackna wax yarbaa celinaya ilaa 13 okay marka intaas sameyno kadib waxaan sameynaa qaybta waxaan u gudbaynaa kalarada kadib qaybtan fibriska ayaa waxaan geynaynaa ilaa iyo 53 qaybtan ma baahnin qaybtan kala timbiina waxaan geynaynaa ilaa iyo 17 okay marka intaas sameynay kadib waxaan u gudbinaa qaybta sare kalarada marka sideeda kalar qaybna waa wejiga qaybna waa dharka qaybna waa backgroundiga marka sida aan rabno labadan qayb hore waxay quseysaayeen waa wejiga wey hadisa haddaa yiraahdo fururaha waa aragtaa saturationkii bishimaha dhan waa caddaan buu noqonayaa labadan qayb dharkana xoogaa wuu soo geliyaa laakiin badanaa waa wixiiba guduud ah wey wejiga xoogaa way qusay qaybtan luminansiga ifka ayaa xoogaa ku darana ilaa iyo 13 qaybtan labaad hadaa u gudubno qaybta hadda waa wejiga toos ah wey hadda saturation haddaan dhimo waa aragtaa hadaa balas iraahdana oka qaybta saturationka waxba ilaa waxaan geynayaa ilaa iyo 5 hyugana minus baa leeyahay hyuga dhinaca casaan baa kaga jira dhinaca casaan baa kaga jira dhinacna jaala kaga jira hadda jaala hadda casaan kadaa gees wejiga oo dhan wuxuu noqonayaa casaan jaala haddaa geynay wejiga oo dhan wuxuu noqonayaa nooca wey marka minus waxaan leeyahay minus 1 okay luminansigana xoogaa ku daray ilaa waxaan geynayaa ifka wejiga soo caddaan u noqdo ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 10 okay qaybtan saddexaad waa backgroundiga khususaa waxaan sameynaynaa qaybtan saddexaad saturation minus baa leenahay boqolkiiba boqol sidoo kale hyuga minus baa leenahay qaybta cagaarka ayadana sidoo kale saturation minus hyugana minus okay maxaa inoo saaray qaybtan bluga saturationka minus baa leenahay hyugana plus baa leenahay boqolkiiba boqol qaybtan bluga waxaan sameynaynaa saturationka minus baa leenahay hadduu aragtaa shaarka blue ku jira wuu ka baxayaa wax walba bluga sawir ku jira wuu ka baxayaa minus markaa iraahdo shaarka si wuxoogaa usoo baxo maadaama hadda shaarka uu bluugiina ka baxay caddaankiina uu xoogaha ka yara maqan yahay marka waxaa sameynayaa luminansigaa furaya xoogaha ifka shaarka oka uu soo baxayaa ilaa iyo 4 okay kadib labada qayb hadda uma baahni qaybtan waxaan sameynayaa xoogaa saturationka wax yar ku darayaa ilaa iyo 15 qaybtanna sidoo kale okay dhan baa leeyahay marka waxaan usii gudbiyaa qaybtaa saddexda goobaabin isdulsaaran waa qaybta kalarada muhiim wey qaybta inaad fahantid marka waxaan sameynayaa qaybtan shadowga ayaa xoogaa soo kaxeynaya ilaa 200 waxaa geynayaa 36 okay saturationkana ilaa 38 okay qaybtan kadib waxaan furayaa kadib waxaan furayaa
qaybta balansiga ay ku qoran tahay. Kadib qaybtaas ugu gudbiya sidii oo kale sameynaya saturation kila waxaan geynayaa 280. OK, NU ga yara qaybta hore, NU qaybta saturation kana ilaa waxaan geynayaa ilaa 30 iyo 70. OK, OK, marka inta sameeyo waan kasoo baxayaa, dhan baan leeyahay. Kadib waxaan u gudbiyaa qaybta profile-ka, kalarada ay ku diyaarsan yihiin baan qaybta marka ku dhufto. Kadib waxaan ka dooranayaa kalarku lambarkiisu yahay 4, kalarka ayaan kasii dooranayaa. OK, markaan sidaa iraahdo kalarka markaa doorto, marka minus baan leeyahay xoogaha. Minus waxaan leeyahay minus 30 iyo 46. OK, way intaas sidaan filay, inta waa OK. Kadib dhan baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa markaan eegno sawirka marka hore sidaa iyo hadda sidan. OK, kadib waxaan ku dhufanayaa qaybtan clarity-ga xawaa ku darayaa xiyar ilaa 12 dhihayska sidoo kale. OK, qaybtan price kuma baahni texture ilaa 4 baan geynayaa. OK, kadib qaybtan sharpening-ka xawaa furayaa ilaa waxaan ka dhigayaa si sawirka xawaa u soo muuqdo ilaa 16 kaliya. Noise reduction-ka wixii shucaa sawirkeena ku jira uu naga saarayaa, color noise reduction-kana sidoo kale. OK, hadda sawirkeena marka sidaas ku dhanyahay, marka aan isla eegno marka hore sidaas uu ahaa, dabadeedna waxaan ka dhignay sidan. OK, sawirkeenan xoogaa waxaa moodaa inuu qalad yar ku jiro. Mar qaladka waxaa keenay waa qaybtaas ku laabanna. Qaybtan koowaad baa handaaya, waxaan geynay ilaa plus 17. Marka minus baan rabay xoogaa inaan ka dhigo, marka xoogaa dib baan soo celinayaa. Marka hore waxaa sidaas uu ahaa, kalarkii oo dhan baa naga lumay. Minus baan leeyahay marka minus 1 xitaa. OK, haddana minus 2 xitaa. OK, sawirku uu iskeenayaa.